بسم الله الرحمن الرحيم. حالي أبارة سغالكي يا صدن دقيقة أيا قواريشتو وحي وير كوكا وير لوماليسي أخو قادين هوتيل اس واي ال عيدا كان نبت قليدا أو سيدك دك أوغتش وابايا ساعدك كدب وحو بنانك صوردي شانتي قواريشتا قدها أوغا شي هوتيل اس واي ال هلكا وحا كده شي قصارو نفيا مال اسوغو جرتا قصارها هوتيل كجاري كبعدي شعب كصوماليات يعين كأو اسكوتشرا وحاكرنا وعمي لباتن إيا تدوقف سقال أسكري إيا سديد إيا طبان شعب أه هل كاس وحاكو نفو هاي عيدان جاريا صدح أسكري حالات دا هاد دا نوال قبتا نواد قليف يا عمبا جرتا هوتيل كينا و نبض وي حل بعنا دي يو انتي هوتيل كدقني انها تدب اي وصو نغنغن ايان حالدنا حالد امنونا هادا سيدي دي هرا ايال وصو علي ارين تاس باريسي كترتا نهاية ده نبت قلية ده ايانا وحل سارن سيدا اي ما عرقتا اي وحود عينا باريس تيدي والا دوچوغا حالد هادا الى اي هاد ارتان باريسي كترتا دعدادنا واي عصوبتا هاي ciidan kuna ka daba tagiisa iyo ka hortagiisa waa isku mid weeye insha Allah si fiican baan arintaas saxaafada loola wadaagi doonaa waxa ka dhasha ha saddex xilibaan ba jira waana dhaawac fudud waa shaqo tageen haddana waa ay shaqeynayaan ha dhaawac fudud weeye asaguna waa maasantiin aad wiilkay weerar ku bilowday qaraaxyo ayaa lagu qaaday hoteelka Swail oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya kaas oo muddo saacadaha ay ka dagaalamayeen gudhiisa dabli hubeysan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka kooxda Al Shabaab weerarkan oo qaatay saacado waxa uu ku bilowday gaari laga soo buuxiyay walaha qaraaxa kaas oo lagu qirxiyay afaafka hore ee hoteelka Swail iridiisa la mahmaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa la tacaalaya sidii ay ku soo afjari lahaayeen dablidii hubeysnayd ee gudaha hoteelka ka dagaalamaysa muddo saacadaha ciidamada dawladda waxay ku guuleysteen ugu dambeynta inay soo afjaraan isla markaana gudaha hoteelka ay ku dilaan dabladii hubeysnayd ee gudaha hoteelka ka dagaalamaysa muddo saacadaha intii howlgalkan uu socday laamaha amniga waxay soo badbaadiyeen dad shacab ah iyo mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya kuwaas oo gudaha hoteelka ku sugnaa waqtigii uu bilaabanayay weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen halkaasii laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya waxa laga dhowr sugayaa inay faahfaahiyaan weerarkan qasaaraha uu geystay iyo sida ay ku suurta gashay halkan oo ahayn daab si weyn loo ilaaliyo in maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay u suurta gashay inay gudaha u galaan kana dagaalamaan muddo saacadaha lama oga ilaa hadda tirada rasmiga ah ee ku dhaawacantay iyo kuwa ku dhintay weerarkii dabli hubeysan ay ku qaadeen gudaha hoteelka Swail ee Muqdisho balse dadka ilaa hadda la ogyahay ee dhaawacmay waxaa kamid ah taliyaha ciidanka Haramcad Fanax afayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Jimcaale iyo wariye Xasan Cade iyo dad kale oo isku gudira mas'uuliyiin ka tirsan dawladda iyo dad shacab ah weerarkan ismiidaaminta waxa uu ku soo aadaya iyadoo bilihii ugu dambeeyay amba sanadkii la soo dhaafaba ay yaraadeen qaraaxyadii iyo weeraradii hoteelada ay ka geysan jireen dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaana ugu dambeeyay weerar ee isla maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay ka geysteen hoteelka Villa Rose oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya laamaha amniga ayaa laga dhowr sugayaa inay ka warbixiyaan qasaaraha inta uu la egyahay iyo tirada maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gudaha hoteelka ka dagaalamaysa muddo saacadaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay in shir degdeg ah uu isugu yeeray laamaha amniga si wax la iskaga weydiiyo weerarkii ee maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Swail oo ku yaala meel aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya si weyn loo ilaaliyo xeendaabkaasi wixii ku soo kordhay waxaad kala socon doontaan bogaga aan baraha bulshada ku leenahay ee radio kulmiye Abdiraxmaan Axmed Gacal hoteel wadagdagu hadda naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa caasimadda waddanka Itoobiya ayaa sheegay in xabsiga loo yaqaan qallati ama jeelkaasi laga sii daayay madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Umar oo dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya xukumayay intii u dhaxaysay 2010 ilaa 2018kii markaasi oo xukumadiisa ay dhacday isla markaana loo taxaabay xabsiga magaalada Addis Ababa xilligaas oo ahayd xilli arrimo khilaaf oo siyaasadeed ay ka dhaceen guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya عبد محمد عمر
madaxweyni hore deegaanka Soomaalida ee maanta xurriyadiisa dib u helay ayaa dadka Soomaalida waxay ku xasuustaan waxa Itoobiyaan jacayl badan oo inta badan oo dadka Soomaalid ah ee ku dhaqan waddanka Itoobiya ka dhaadhicin jiray in Itoobiyaanimada ay ku dhintaan sidoo kale Cabdi Maxamuud Umar ayaa lagu xasuustaa in inta badan dadku ay kaga caban jireen jeelka loo yaqaan jeel ogaadeen oo ka jiray duuleedka magaalada Jigjiga Sideenta madaxweynihii hore dawladdeenka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Umar ee caawa fiidka xabsiga laga soo daayay ayaa wararka ay intaas ku darayaan in ay ka dambeysay kadib afis raisul wasaaraha waddanka Itoobiya uu fidiyay isaga iyo sidoo kale kumanaan kale oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dad khaldoora oo u xidhna arrimo siyaasadeed gudaha waddanka Itoobiya wax iyadoo intaas dheer in lala sii daayay Cabdi Maxamuud Umar madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida xubno kale oo ka mid ah golihii wasiirada iyo gacan yaraashiisii وحنا أرمها سياسة مدة كبدان شانسة نو داوده سي كولان مقطع أذيغا إن عبد محمود عمر مدحوني هوري ديان كصومالي دو وحيا وبدان لو حسوستو وعاوة تيب وحيالي حرية دي سي يا دريد غالي تشوغان وغوشوغ يغرب تشوغ وحايد نسوغ غاسين يا فرطين تايدو ماها غوبتا عنو كسوغان اي وحار كيسان وحانا اوكتهي وغوغ دين قران هداي تاي قد دي قد يا هداي تاي قد دي قار كاهي waan leeyahay damaan meel qasoomaan ka galay waan arkay waydeeyay goobti waa ku suganahay waana joogna garab iyo gaashaan way ka baahanahay aga san difaac kaga jira waa idin sugayna waana idin baahanahay garab iyo gaashaanba iyo waxa aan noocaysan oo soo jiiba noogu soo dhaqsada intaas aan idin kala farayaa dal iyo dibadda ka saaray joogtaan waana di salaamaya assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh SSB goobta Berlin ku sugnaa ee difaaca kaga jiray aan cidna durayn wixii soo doontana gacan bir iskaga celinay madaxweynaha intaasaan leedahay fariin kalena waxaan farayaa abarjan mid qurbo jooga iyo mid dalka jooga iyo waayeel iyo guurti iyo wax garab waxaanu leenahay anagu waanu idin sugaynaa halkii dhibaatadu nagu heshay baanu ku sugannaa halkaas ayaanu ku sugannahay difaacna kaga jira naftayada iyo maalka iyo wixii na soo doonta ayaanu ka difaacayna horeba loo sheegay weeye ciidan kana maaha ciidan cid ku duulaya waa ciidan dalkiisa iyo dadkiisa iyo dowladdiisa iyo qarankiisa cid laali ciddii soo farageysa difaaci uga intaa ka badi halkan waxaan kale u sheegayaa fariin diraya haday tahay guurti haday tahay qurba joog haday tahay uqaal dhammaan waxaan halkan uga hambalyeynaynaa fariin uga diraynaa waayeelka iyo qurba joogta iyo dhalinyarada habarjacdo waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan ka bacdi anagu waxaanu joognaa boodley boodley waa aragtaan haddii la gubay iyo haddii wax kale lagu sameeyaba waanu joognay cidna maanu doonan dadkii qaxwantiga ahaa ee laga gubay meesha way joogaan madaxweynaha waxaan u sheegaynaa tinin la sugayaadnayaa jir dadkaasaan ku jeedaa ku sugaya dibna dad doonaya maaha waa dadkaa hoyolaanta ku dhacday waa dadkaa mashuuradda heshay adaa lagaa eegayaa madaxweynaha oo dowladda oo lagaa sugayaa dee waxay xuquuq u lahaayeen